شمع على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها طول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي شمع على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة. maanta ay tahay bisha ramadaan laba ay tahay waxaan halkan ku iftaarinay oo mataqana afurka ugu diyaarinay magaalada jiriiban 100 qof ayaa halkan hadda ka afurtay galabtay insha Allah taala sidoo kale hadana galbaha soo socdana waan rajaynaynaa inaan mataqanaay maalmaha dambe aan afurino ilaahi subhanahu taala dadka sadaqaystay oo dadkaas mataqana ku sadaqaystay maalkooda ilaahi u barakeeyo meeshay ka soo bixiyeen ilaahay subxaanahu wa ta'aala badal khayr qaba uu galiyo dadkaas adduunyo aakhiraba ilaahay ha liibaano dadka masaakiinta walaalahooda sidaas ma taqaanaayo ugu naxariistay oo ma taqaano afrinahaya runtii ajar aad u weyn iyo thawaab ay halka ka helayaan insha Allahu ta'aala. Maanta waxaan ku suganahay masaajidka Imaam Shaafici ee magaalada Jiriiban sidaad gadaashaydaba ka arkaysaan ama dhinacyadaydaba waxaa ka socda iftaar lagu afurinayo dad islaam ah oo saaimiin ahaa. Maanta dhan waxaa la soo baxay walaalo islaam ah oo ayaa soo sadaqaystay si ay u afuriyaan dadkaas walaalahood ah. 100 qof ayaa maanta meeshan lagu afuriyay. Afur aad u wanaagsan baan loo sameeyay. Waxaan leenahay ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo intii afurka la soo baxday miisaankoodana xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan rajaynaynaa walaalaha islaamka inay ku daydaan walaalaha soo kaleeto meel kasta oo la joogo. Xilli adag baa lagu jiraa, dadka oo ogtiin xanuunay wax walba iska jira, inay sidaas oo kale dadku afuriyaan khayr Allah aan siiyo. Shama'ala mamati ya rabbi du'ati تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة. وميشان وحا لغو ديارينا يا أفر با لغو ديارينا يا شالي قلب أفر با لغو ديار شي وحا لغو أفر يا داد كسائمين تا ميلي كأفران هيسن داد ولالا أو محسنين يا صوب حصدي إن داد كأفريان ساو جيدان ميشان هيلب كي دكسيال هيلب دكسي بريس غاري تيمير شاهي وحالكا لغو كارينا يو nimca aad u ballaaran ayaa meeshan taala. Dadku shalay galay 100 qof gaaray ayaa la afuriyay. Maantana waxaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo ilaa 150 in la afuriyo, haddii ay yiraahdo saan u jeedaana shaqo badan baa meesha ka socoto. Waatan dhawarkaygaas laga wada shaqadii. Allah barakeeyo aan leenahay dadka soo dhiibtay waxa ay baxsadeena ilaahay waxa ay doonayaan khayr ah ku siiyo. Qof la afuriyay wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadka islaamkaana waxaan ugu baaqayaa kale ee daawanaya muuqaalka iyagan inay bishan barakeysan ka faa'iideystaan siday u afurin lahaayeen dadka kale iyagana sidoo kale dadka walaalahood oo baahiyaysan inay afuriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal waa u jeedaan dadka aan afurinay gaabtayto inta idin muuqatay inta fadhiday inta hoolka ku jira gudahaas ku jira 150 qof baan afurinay gaabtayto shaqa gaabna 100 bay ahayd. Marka insha Allahu ta'ala adinkana miisaanka inta soo baxaysay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro wixii cadow ha ka qabto maalka laga soo baxshay Ilaahay ha barakeeyo. Waxay u baahan yihiin walaalaha kale inay ka qayb qaataan. Waxay u tahay tusaale u tahay inay ka qayb qaataan walaalaha kale baa loo baahan yahay. Wabillaahi tawfiiq.